gabdho Soomaaliya ka yimid oo markay naagtii u timid aanan iska fiirin naagtii oo aan ka taxadirin oo ilmihii cuntada isku boobeen oo hal saxan loogu wada riday malafa doosheega loogu qoray. Hadhowti il qolada caruurta u timid waxaa la ilmaha nidaamba ma laha, ilmaha waa ilmo gaajo ah, ilmaha cunto lama. Salaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen wa walaashi Rumi Kitchen ilay ahla wasahla wa marxab bikum albayt baytukum walbayt baytukum. Meel walbaad iga daawanaysaan si walbaad ii daawanaysaan waxaa inii rajaynayaa caafimaad qab sida anigu waa caafimaad qabo. Haddii aad tahay qof igu cusub oo hadda igu soo biiray channelka Janaad Walaashi ku soo dhow, haddaad hore ila joogo jirtina waxaan ku leeyahay ila sii joogo, hee ha iga tegin hadday waxaa tihiin baalasheedi yaa la-aantiin abaar waayo soomaa. Janaalkana subscribe-ka noo saara noo like gareeya si maaragtay muuqaaladeena ee meel fog u gaaraan, asxaabtiinana u shaar gareeya haddii aad awoodaan waaya, haddiinan awoodina ha isdhibina iska dhaafa. Fiidiyo ayaan soo daayay maalintii shalay ahayd. Horta dhammaan waxaan u hambalyeynayaa shalay oo ahayd maxaan ku irahdaa 8da bisha 5aad. Waxay ahayd maalintii hooyooyinka adduunka. Hooyooyinka oo dhan waxaan u rajaynayaa cimri dhirir, caafimaad qab, iyo hee owlaada Ilaahay baahri nooga dhigo. Marka intaa kasoo gudbo, fiidiyo ayaan soo dhigay oo maxaan ku irahdaa isku diyaarintii isbitaalka waqtigay waa iska soo gabogabo. Alxamdulilah, Ilaah si khayr qabta ha igu geeyo. Dhammaan asxaabta ii soo duceysay iyo gabdhaha ii soo duceeyaba waxaa ina leeyahay jazaakum allah khayra wajaza. Inta xaamilooyinkan Ilaahay si nabad ah ku kala keeno. Xaamiladu ma dhib yara yaa ma dhib yara, laakiin annaga Soomaali ahaan wax iisi aan aragnaa. Iisi maaha, waa laba nafood oo isdul saaran waaye. Ilaahay baa maaragtay iskugu talagalay, Ilaahay baana maaragtay soo kala badbaadinayo tuu ugu talagalay. Anyway, waxaan rabaa inaan asxaabay ah inii marka intaa kasoo gudbo, anigu waxaan la hadlayaa dhammaan asxaabta Netherland joogto. Gabar Netherland, tiri Netherland baan kula joogaa Holland, ayaa waxay iga soo codsatay inaan u soo faahfaahiyo maxay tahay naagta guriga kugu imaanayso oo ilmaha kaa caawinayso, ma kula seexanaysaa, maxay kugu qabanaysaa, maxay tahay naagtaas hooyo waddanka ku cusub ayaan ahay. Fiidiyogan wuxuu ku socdaa hooyooyinka dhammaan Netherland ku cusub ee ku dhalaya Netherland ayuu quseeyaa. Waa muhiim waaye, waa bolon gareeg aad u muhiim u yahay. U sheer gareeya hooyo walbaad isleedahay way cusub tahay. Naagtan waxaa la yiraahdaa horta Karam Zorakh ayaa la yiraahdaa. Karam Zorakh wuu badan yahay, magaalo walba aad joogtid ba waxay ku leeyihiin xarun bay ku leeyihiin. Waa shirkado ama kambaniyo kala duwan waaye oo hoostaga caafimaadka adiga aad ku jirtid. Anaga sidii la ogyahay baa Netherland caafimaadka dadka shacabka eegaa iska bixiya, qaybna dowladda ka bixisa. Marka waxa waaye nus iska bixinay, nus dowladda ka bixinaysa. Oo anaga caafimaad ahaan anaga isku qaabilsan inaan iska bixino ama shaqe ama ha shaqeynin, waa inaan iska bixisa adiga caafimaadka. Oo anaga caafimaadkeena free maaha sida wadamada Yurub oo kale. Sidaa la ajligeed isbitaalka markay hooyada ay tagayso, isbitaalka tagaysana anaga isbitaalada wax badan kuma jirno. Haddii ayse hooyada noqon, hooyo xanuunsanaysa ama dhiigkar ku soo boodin ama macaankeeda la dejin waayo ama ilmaha dhashay xumadii qabato ama hooyada wax adiga, haddii caafimaadka hooyada uusan ahayn caafimaad wanaagsan, isbitaalka ayaa loo daayaa oo naagtaas uma baahna. Haddii hooyada caafimaadkeedu uu yahay caafimaad maasha allah ah oo markii umushaba gurigeeda loo soo celinayana, muhiim waaye qofka dumarka inay u timaado. Karam Zorakh maxay tahay, goormayse ku imaanaysaa? Karam Zorakh waxay ku imaanaysaa markii aad noqotid 7 bilood. Adigu 7 bilood markii aad noqotid ayay ku imaanaysaa. Yaa ku balaminayo Karam Zorakh? Adigu waa balansan kartaa oo lambarkooda waa wici kartaa. Waxa kale oo ku balaminaya farasqoondax waxa aan dhahno ama umulisooyinka ah gooni u dega ah isbitaalka aan degnayn xarumaha kule xaafad walba. Farasqoondax waa umulisooyin waaye oo iyaguna waa kambani hoostaga caafimaadka, hoostaga oo gooni u shaqeysta. Marka aad u tagtid oo uurkaagu uu noqdo, aad uur isku aragtid ayaa u tegaysaa kuwaas umulisooyinka. Markaa u tagtay iyagaa kula soconaayo, jakinkaagay kula soconayaan, ilmahay la soconayaan caafimaadkiisa. Haddii aad tahay hooyo caafimaad qabta, ilmaha ee wadan uu caafimaad qabo, iyaga ayaad la joogaysaa ilaa 5 iyo 30 week inta uurkaagu uu noqonayo. Haddii aad tahay hooyo ilmaheedu ay ka shakiyaan ama hooyo xanuunsanaysana, isla markaaba direct waxay ku gudbinayaan isbitaalka, ayay ku gudbinayaan. Markaan taa kasoo gudbo, naagaha umulisooyinka ah
ayaa oran kartaa ama iyagaaba ku weydiinayaba markii ay arkaan inaad ma aragtay 7 bilood, 6 bilood iyo bar ilaa 7 bilood markaa gaadhid ma balansatay naagihii kuu imaanayay. Waxaad leedahay maya ama adaaba weydiisanaya waxaad leedahay waxaan rabaa in la ii balamiyo karaam zoorakh ma qasab baa inay kuu timaado mise waa waxaa iska deyn kartid. Karaam zoorakh ama naagaha caawinaada ee guriga kugu imaanayo waxaa iska deyn kartid ma ahan, waayo waxaad u baahan tahay wax ilmihii kaa jikima. Ilmaha qandhadiisaa la fiirinayaa, ilmaha jirkiisa fiirinayaan, waa la miisaamayaa maalin walba waxaa ku zaa'ida ilmaha, waxaa ka naaqusma ilmaha la fiirinayaa maalin walba. Waxaa kaloo ay ogaanaysaa adiga caafimaad ahaantaada hooyada waxa aad dareemaysid. Waxay kuu imaanayaan maalintii xaq waxaad ugu leedahay 8 saac. Subixii markay iyaga horta sheekada intaa inii soo kala dhaafin, naagaha oo milisooyinka ah ayaa kuu balaminaya. Markay kuu balamiyaan, email ayaa kuu soo dhacaya, way kuu imaanaysaa guriga ama telefoon ayay ku soo wacaysaa. Waxay ku leedahay qoladaasaan ka socdaa, balan inaan kaa samaystaan rabaa. Balantii ayaad ka samaysanaysaa waqtiga munaasibka ay guriga kugu imaan karto. Maasha Allah, qof martiya kuu soo socdo, waa inaad ilmihii iska ka sii kala hagaajisaa, waa inaad guriga iska sii kala nidaamisaa, waa inaad daaqadihii aad fadhiga u furtaa, waa inaad u diyaar garowdaa in lagu imaanayo. Haduu odagaa shaqo kumayahayna uu shaqo ku maqan yahay, haduu uu joogi karo maalinta inuu kula joogana, waxaa wanaagsan adiga odagaa isgarab fadhiya inaad mar walbaba aad reerkan aad la shirtaan ama ma aragtay wixii go'aanah aa wada gaartaan. Way ifahmaysaa soo ma? Markay ku yimaadaan ayay waxay ku weydiinayaan, first waxay ku weydiinayaan caafimaadkaaga. Waa caafimaad qaba alxamdulillah. Ilmihii maxaa u soo diyaarisay? Okay, haddii aad tahay hooyo cusub, wax walbo ilmihii ay u baahan yihiin waxay ku siinayaan buug. Haddii aad soo iibsanin, buugga waxaa ku qoran soo iibsay ku leeyihiin. Haddii aad soo iibsatayna, waxay kaa jikimayaan sariirta beebiga u soo iibisay, waxay kaa jikimayaan komodiinka ama meesha ilmaha xafaayadda looga bedelayo iyadana aad bolongareegu ah oo aada ma aragtay, waayo markii ma ogola inay foorarsadaan iyagu ma ogola. Waxay kaa jikimayaan sariirta adiga aad ku seexanaysid, meeqa sentimitir ayay jirtaa, ma 4 baa ma 6 baa ma ka dheer tahay, waayo hadday 4 noqoto sariirta waxay ku leeyihiin sariirtaadu aad bay u gaaban tahay, annaga gabdhaheena ma ogolin ama shaqaalaha noo shaqeeyo inay foorarsadaan ma ogol, annaga ma ogolin bay ku leeyihiin, waayo dhabarkooda uma fiicna, waa dad caafimaadkooda iska ka taxadaraya. Haddii sariirtaadu aad u gaaban tahay, waxay kuu keenayaan 4 wax ay ugu talagalay in sariirta kor loogu soo qaado, kor kuugu soo qaadayaan haddii sariirtaadu u baahan tahay. Haddaysa sariirtaadu u baahnayna, umaba baahnid oo kuuma keenayaan, waa 2 soo maahan, ilmaha sariirtiisii, ilmaha komodiinka xafaayadda looga bedelayo, iyo adiga sariirtaada. Waa inta shay bolongareega kuu sheegay ama muhiimadda macrocursif ama gaariga yarka ah ama bahalka yarka isaa loo qaado oo maaragtay kindarafaaqanada ku jira oo yarka ah in aad haysatid, waayo ka haddaad haysanin ilmahaaga isbitaalka kama soo bixin kartid, ma lagu soo siinayo ilmahaaga. Waa in muhiimadda ugu horeyso macrocursiva, in macrocursiva la dhahno malaynaya ha kan yareysaa loo qaado, waa inaad ma aragtay waa in tusaya isuga waxyar isuga. Waa la iso wadaa wiilkay aan diray, waa in tusi doonaa magacis waaba igu adag yahay, waa inaad wadatid weeyaan. 4 shay ayaa muhiim ah. Waxaa kaloo muhiim ah fiidiyoga soo socdana insha Allah waa inagu tusi doonaa dharka ilmaha u qaadaysid. Buuggan ayaa lagu keenayaa, magacaan ha fiirinin, magacaan muhiim maaha inaad magacaan fiirisid, waayo magacaan aniga waxaad dalbaday Karaam Zoorakh Rotterdam, maadaama ilmihii shanad meesha aan ku dhalay uu yahay. Shirkadii First Eatman ay ahayd shirkadan, Karaam Zoorakh Rotterdam ay tahay. Rotterdam waxaa ka furan shirkado badanaa ka furan, aad ay u kala duwan yihiin. Anaa marka waxaan dalbaday tii iigu horeyso eatmid ayaa waxaan iri waa u baahanahay. Saa inii sheegoo magacan muhiim maahan, magacyo badanaa jiro, laakiin tan aniga waa aqaanaa, dadka ka shaqeeyo se u shaqeeyaan qaabkay u shaqeeyaan aqaanaa. Sidaa lajligeed ayaan waxaan u dalbaday, Rotterdamna aan ahay, Rotterdamis aan ahay, Rotterdam aan u dalbaday. Laakiin wadan magaalo walba waxay leedahaysaan dawsheerkan, waa dawsheer waaye ama qaboorta dawsheer la dhahaa dhalashada, malafkii dhalashada. Marka waxaa lagu qorayaa warkintana dhammaystirin, waa kan gaariga inii sheegayo, waa kan aniga hadda ma soo gadan, waa kii marwo waaye, beebiyadeeda hore aan gada waaye.
كان هدي هذا وضن اسبتالك إلما كلمة سو بحيست توتلي ولا قاري يا بناء المهاس ونعود بالله مركو أنا وذتيد ويانا وقلت لك شينا كاوذتيد إن محامرك كان أي هلو إيكو سمعيني يا وح على على وحي جرجة كده عي وح على على وحي بيبي جا ميسان كيسي وحو عبي عالم يو عبي ناس ميو عبي المهسو ها حمد ديسا ميقت ياري عبران وحي او نهر كان الوقورية هادي بسوق وكوي مادو مرتي هادي كوت مادو الوقورية مرتي اوت من مات مثلا مركة دردان يرى نسينا يا قبل سؤال شيء دي وحي باي سوي دي سؤال شيء دي وحي هيد أباي ناقتو ميو كلا سيحانيسا ما يناقتو كلا ما سيحانيسا وحي كوي مانيسا سدي دي سوحنمو أما سجالك صبح نما أدو سات كل برد ساعة هذا بقرن عيا ساعة هذا ما نت أهو رئيسة تدوب برد أتهاي أورك وجه يكوت ماذا أيه كل هذا ميقص ساعة عرفتها سدية ساعة يا ما نتي حق ولا هذا لكن هذا أنا غوكلة شن ساعة ينقرتي واي واحد كوري شن ساعة كبدن أم بهني الماء هسك عب عبرتها هسك واحد وحيسو هسك بحضه أوكي أنا حور عمرك ما شن ساعة عرفتها من لح ساعة عرفتها من سدية ساعة عرفتها إن أنت ساعة ذي أهربتت إني كله شوكته لكن حق وحقول هذا هاي سدات ساعة إني كله شوكته ما قلنتي محيكوا قبنا يسامركا مركا المها لقصوا تجو المها قبيس كيس إذا شقق كله المها لبس كيس إذا شقق كله المها محاكور هذا ع وحقس كيس إيو نذاف دي سيو عب عبر كيس إذا كله هذه الناس كاسين يسام وحي أو كلاي كوس ما ينسام سولجة كارا قيسا دوش كارا قيسا قرالك أيك مرنسا مشين كقولك لمريو أما هو فرتك مرنسا نارك هو رقيسا وحس خوصة مين أكلي وحواي عندنا كوما كرنسا نركنا كوما فيرينسا برجع هو نرك حتى ويفيرين شرين هذا لكن نرم فيرينسا عندنا كوما كرنسا إنك استوى لقيا ما قبل هذا إني كل دوينهن لكن هذا أنا جا تي تمسس أيا ليقولي عندنا ما بقدر صدق حتى مسؤول إيدا أنا ما بقرا هذا anyway ناقتو ناقو لسي حانيسا ما حبيبتي ويكو إيمانيسا قرقة كاغاشا شقينيسا وحيقا قامون كارتا قوة قامانيسا ويكو حاقيسا كبعدنا ويسكا تيليسا مكي وقتي قادو رماضو ويبحيسا مالن دمسيدي وكو إيمانيسا مهيمة دوغو راسما كاربا أو قدام بيس إنا إنيشيو هو يوينكو صوماليا صوماليا كإيمانيا عرورتا صوماليا ووين قطو هالكا إيمانيا بارك التولك انتظلو عناي وإلمهاق وإناد فيريسا انت ناقتا كل جوكتو ماشا عمتدا كسينس إلمها وإناد فيريسا إلمها وإناد كقيلنين وإناد عنانانين هادو قلت سمينيان إناد قلت كيسو كفيرنين وادو قسلين أوكي؟ هنقونين هوي أد أدك هنقونين هوي جلجل عسان وإلمها مكو قلت سمينيو وفريسو هسمين نمرد مكوله قلت ويا هسمينين هادي او عنتو عنايو هاداد فريق عنتو ذاكو سين جرتي اما عنتو ذاكو سين جرتي اما عنتو ذا هالسا حاجة هو قوري جرتي اما عنتو ذا قعمها كو عني جرين نو انت ناكتا كولي جوكتو كالتوران لين هاي قعمها عنتو ذاكو عني كرنا ذاكو وفريسان كرنا لكن سي داد وحان لجوغنا مركا وح وناكسا سميسينا كو لهاي وحن باسميسي وحن مكا سميسينا كو لهاي وحن باسميسي يعني وناق يحمانتي ما كلا سعرنا ماشي ما كلا سعرنا يجو وقت جي إيران أيه كلا سعران أنا قال لك وسعر كرنو مركب واحد كلية هاي وايو خسوين هراء واحد أركي قبل سومالي كيمد أو مركب ناقتي أتمد أنا سكفير ناقتي أو أنا كتحدرين أو إلمي عنتد سكوب بابين أو هرس حلو جود الردي ما لف الدوشي ولا وقري هادو تقول قلدة عروتها أتمد وحالي إلمها النظام بمية ملها إلمها وإلم جاجة إلمها عنط الله مصيو ولا صافر قشته مركز تاس وحربا إن دردار إني نقطه هو يوينك عصب هل كان إيمان يخر به إن نذلان كل عصب أنا وضمت كلام أقاني ناقته أنت إنه لتشوكته وتجي جاي وين فرحتك مقطع وإنا هذا أفك تاجن وإنا هذا سحر حرن وإنا محاكور هذا شح مربطة أترهدي وإنا ترى هذا عنجال دومات عنجال مربطة عنتو يمكن صوما رحت وجعليهن وإن السود لويست وقف السود لوين لأن قتيد تهذا كله استاج بدننا هم إني فينا استاج بدن تناك تين لشوكتو هذا واحد بدل ما أنتوا تاج أنت أو ما أنتوا حكمان يسد واحد كل هذا ناك تام ما بقينا صنبا مركب واحد على الربع إن الأمور إسكتيد أنا جه هذا واحد يقول رهذين إذا جيسو شقنا هذا ويبدن تاه محاكور هذا مسخري هذا قنا كنا قمان كنا قمان يسا
ilmihi li xada dhagaysay baby number 6 aad dhalisay lagu ciyaar maahan wa inaad nasatid oo fariisatid ayay igu tiri wallahi markay ii timi ahayaan ku waa fariisanaya waa ku ogaay ku tiri laakiin waa inaad fariisatid oo aad nasatid oo aad dareentid jirkaaga waa inuu raaxo dareema hada jirkaaga waa daala waana run hooyadu haday dhashay noqoto jirkeedu wuu daalaya sidii hore ma aha waxa kale oo aan rabaa inaan ii sheego صدح أسبوع قدام بيسا أما لو أسبوع قدام بيسا إفوش على كارته إن أريلك السميسيد إن أنا ستيد شركة جون نصن سيفوش كوقبته وأضو ما أرتي ما شاء الله يا إن أقلشين وما قلت سماهن ولا شيء روميو إن الله هدي في ديو جان محام كور هذا وحكت لي مني هاي أما ولي أتكرام زورخ أتكقبتت وح سؤال وإسوي دين كرتا إن كرام زورق وناك تقولوا كو إيمانيسا لاي في النذرلان كينا كرام زورق ايا ليرا هذا اما تي بيبيغا اين محان كورا هذا داري يليسي اما تي يعني واسكا ساسم باسكا نقونسا الجملة ذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في أمان الله